الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحن هل كان أن سو استأجني إن أن ومض الصومالي لو ذاقنه مجعابي استمدن عبد الرحمن عبد الشكور وآه إنه حريريو هو الجلكة أما أرمها هو يومانيتيريانك كالمدة عالمي جاء كالمدة الصومالي ذا يدات كائن ظروفها كسر قرر لبعتي سان كورقب كوده سيدا حالدو اي تايمر والبلا سعود كيدا ايو ابارتو هدي اي دما تحت ايلاه اذن كسوا دماني ساي كسي كدب داتكي دباتو اي كود عدي حول بالي دباتو اي قارتي سيدي لوغسي ورقابلا هاي او داتكاس نولوشو دا مستقبل كفوق لو وحيلا هاي ان برنامج عاد ايو وضعات او مستقبل كنا لغو وحيو وكلو شاقة دا واشاقة او تبرعات او نفتي هورانيما oo mudanaha oo noogu tabar oo ugu tabaracay umada Soomaaliyeed anaguna aan la garanay oo u garanay waan u naga aqbalay asaana sheegi doona hadii la yira waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dawladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin si kasta aan u tabar yaraano laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dawladdaana ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la ogyahay hadii xataa wax weyn aan la qabanin xataa in la ogyahay laakiin ogaal la'aan aanu qofna ku dayacmin xaaladi aanay farax ka bax aanay ku noqonin waaye muhiimadda ugu weyn ilaa idinkii subxaana dadka Soomaaliyeed aan u sheegno dawladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danahiisa inay ka jawaabto intii abaarta nooga dhimatay allah u naxariisto inta kaloo dhibaataysan ilaahay ha naga wada qaado dalko dhan iyo gobolka dhammay gobolka geeska afrika oo dhammay ka jirta abaartu waxaan rajaynaynaa roobabkii da'ay meelihii ay ka da'een kuwa waxtar in ilaahay ka dhigo kuwa kalena ilaahay inoo keeno dowladduna wax kasto ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraan in laga jawaabo mustaqbalkana in loo sii meel daya haddii aan la yiraa arintaas ayay ahayd muhiimadda ugu weyn aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim mudane madaxweyne aad iyo aad u mahadsantahay mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aad nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay ملايينta gaaraya ka barakacay guryahooda qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku beddesho abaarta adduunka ka jawaabistiisii arintaas oo aad u yar maadaama dawladdii ay xilli kale guura ku jirtay haddana xilli kale guura ay ku jirto inaad mudnaanta siisay arintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aad u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah annagana aan mas-uuliyaddaas aanna saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibadda isku xirkaas mas-uuliyaddaas aan saartay runtii waa kaaga mahadcelinayaa hawshaasna waan aqbalaa haddii Ilaahay raado waana u gunta doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaali wixii aan gaarsii karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno dowladana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay'adaha kala duwan adduunkan aan ka helno mar kale waa ku mahadcelinayaa kalsoonidaas iyada ah oo dadka Soomaalida ugu shaqeeya aadna siisay aad iyo aad u mahadsantaa mudanada Dalmar waa isbitaalka caafimaadka dadweynaha daaweyntooda aan ka daalin isbitaalka Dalmar dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo doktora ka shaqeeya dhaqaatiirta ma dahdo markastu waa ku diyaar cudurkii laga dayrsho degdeg bay u baxshaan isbitaalka Dalmar indhihii daymadooda aragooda daciifo isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan Dalmar Hospital waxaa kugu diyaara dhaqtarka wadnaha dhaqtarka kelyaha dhaqtarka caruurta dhaqtarka haweenka dhaqtarka indhaha dhaqtarka ilkaha iyo dhaqtarka qalliinka guud isbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhaqaatiir ajaanibi iyo Soomaali ah isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo dadkuna ay bogaadsheen mana waa dugsi guudo duruus buu bixiyaayo da'irtu wax baraay doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar isbitaalka Dalmar Dalmar Dalmar